waxaan u gudbayaa nisa. Maanta waxaa xukuma mahadsalaad. Waa maxay aragtidaa magacaabidiisa? Maxaad ka aaminsantahay magacaabistiisa? Maxaan ka aaminsanahay mise asaga maxaan ka aaminsanahay magacaabidiisa? Saad u aragtaa? Ani say kuma lihi qof Soomaaliya la magacaabay waaye. Madaxweyne Soomaaliyeeda magacaabay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mahad salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Yani niyadan u wanaajinaya, ma filaya inuu yaqaano. Hadduu yaqaanana uma magacaabeen. Laakiin sidaad oo kale kama soo shaqeyn hay-ad amniga, siyaasaddu ka soo shaqeeyey madaxweynaha ku kalsoon. Taas dhib uma arko qaybtaas. Waa ku saxsan yahay haddaad qaybtaas weydiinaysa. Tiimkiisu ahaa saaxiib buu la ahaa, siyaasaddu kala soo shaqeeyey laba teer ama saddex teer buu xildhibaan noqday. Dhinacaas haddii laga eego wuu noqon karaa, taas dhib uma arko. Madaxweyne inuu saaxiib leeyahay waa positive, wax wanaagsan waa. Maxaa ula jeedaa madaxweyne Xasan Sheekh ma yaqaan mahad salaad? Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu mahad salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyeen ahayd hay-addaas kale. Qofka loo dhiibayna waa la baaraa, background-kiisa la baaraa, aqoontiisa la baaraa, shaqsiyadiisa la baaraa, xataa hadduu saaxiibka yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo mahad salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qofay saaxiibay yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay. Aad baan uga naxay runtii. Maxay sab? Mahad salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada waaweyn buu u geystay. Niisa institutionada institutionka hay niisa la yiraahdo sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeyn uu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, wada shaqeyn xataa maaha, shaqaal uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay, qaarna annagoo ka hortegayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan uu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sargaalka nabadsugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo. Fahad Yaasiin, eed weyn ayaad jeedinaysaa. Eeddaas mar ka mid a mararka adaa lagu jeedin jiray. Maanta hay-addii bannaanka ka joogtaa, dowladdii bannaanka ka joogtaa, isla eeddii oo kale jeedinaysaa. Rais ka dhici soo ma? Farqi yar baa jira marka. Dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeynin. Dad waxay ahayn siyaasiyiinoo bannaanka iska taagan. Madaxweyneyaal ku jiray, taliyaal hore sirdoona ku jiray. Madaxweyneyaal may oran, magacayagana may sheegin. Laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo madax ka soo noqday aniga ima eedeyn. Dad siyaasiyiinoo magaalada iska jooga eedeynay. Laakiin aniga faylal aan la dhaqmay oo aan la macaamalay oon gacanta ku hayay oon ka shaqeeyey oon risaltigoodii aqaana waay waxaan kuu sheegaa. Hal iyo labo. Hal iyo labo maahan, ilaa 6 baan kuu sheegi karaa. Fadal, soo dhowo. Ilaa 6 baan kuu sheegi karaa. Laakiin canaawin ahaan baan kuu sheegaya. Sababto hay-addii khusaysa tafaasiisha la siin karaa. Adi wariyata. Inta ka khusaysa un baan kuu sheegi karaa. Wada shaqeyn markaad tiraahdi. Wada shaqeyn maaha, shaqaale u yahay. Shaqaale markaad tiraahdi. Waa eedeen culus. Taliya nabad sugid oo u shaqeynaya koox argagixiso. Wax sahlan maaha. Waa maxay waxay ka wada shaqeynayaanaysa? Waxaan rabaa inaan background ku siiyo. Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaale ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda maaha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya maaha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya. Dadkaas caawiya oo u shaqeeya inuu ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan uu ka geystay oo xasaanadu ku gabanayay. Qaarkoodna anaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtigii lagula xisaabtami karo maantuu joogaa uusan xildhibaan ahayn. Waxaa ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqeynta heerkaa gaartay, shaqaalanimada heerkaa gaarsan aad ku eedeynaysid annaga ma hayno sarunteeda iyo xaqadeeda. Adiga ma hayn kartid. Adigaa ii sheegay. Waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliyeed la wadaag? Waa badan yihiin.
لكن waxaan ku sheegayaa mid qof kamid hadda uu nool yahay oo joogo caafimaad qaba ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mid kamid inuu dul isku dayay magacyada al shabaab ay isticmaalayaan waxaan aniga xogta markaan helay ra'iisul wasaaraha san wacay ma salaad iyo qof la socdo ma ku iimaanayaan ha haqaabil bankur farqiga u dhaxeeya 25 daqiiqo ahayd 25 daqiiqo aniga aan soo dhaxgalay boona ku noolaad oo ka ra'iisul wasaaraha mar magacaysina sheegada لكن ملاحظ القرن كم من نوض هاي دا تشوف تحليل قاعد حكت نوقات هاي دا نشوف مرة حاجرتي لبدا أقل برلمان كسكول بليزية شر له قبناي تاريخ وما دحوينه وفري تاريخ ذي هذا إكساكتلي والرادين كرا لكن لبدا أقل له شر له له قبناي وحل له قبناي سكول بليزية وحو قرشي وأشباب كلا شقي وما هاد كرتاي ونكو أشقي أهو كلا شقي meeshaas in laba baabur la soo galiyo oo dadkii meesha madaxdi qaranka ay timid qarax loo soo galiyo way noolihiin tafasiisha ma siinin laakiin gudoomiye abdu xaashi telefoon baan u diray waxaan ku yiri barrito shirkaas hal la baajiyo sababa amni darteed gudoomiye golaha shacabka maxamed salbaan telefoon u diray waxaan ku yiri barrito shirkaas hal la baajiyo sababa amni darteed madaxweynahaana saas u karaan ugu sheegay laakiin madaxweynaha saf tafasiisho dhan ma siiyo laakiin labada gudoomiye oo kale waxaan u sheegay sababa amni darro oo argixisada maleegayso inay qayb ka tahay mala joojiyay shirka shirka sidaa lagu baajiyay goobtii si la bedelay markii damaan uu baaqday iyo in la qabtay hadda ma xusuusta laakiin goobtii school bulisiyo lagu qaban lahaa waa la cancelay waxa aniga ii muhiimsanaana goobtii in la cancelay ahayd isagaana abaabulay taliyihi nisa nin la yiraahdo qojo yare oo dhismare banaankeeda lagu dilay ma salaada qorsheeyay isagaana dilay nisa taliyihi nisa joogay meesha la yiraahdo dhismareeb qojo yar la yiraahdo nin dhalinyaro ah oo aqli badan oo degan oo qiimo leh u ahaa gaalkacyo qarax baa ka dhacay isagaa fuliyay oo ka shaqeeyay oo taliyihi ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa isna qojo la oran jiray iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa waxaan loogu talagalay xaflada markii la baxo wax alaali wixii ku jiro dhan inay dhintaan meesha ku qarxas xay ka dhacay gaalkacyo ka dhacay taliyihi qojo ku dhintaan ku dhacay taliye ciidanka militariga haystay laba taliyo sarana waa ku dhinteen oo taliye danab ma xawla jeeda qarxii ra'iisul wasaaraha markuu gaalkacay booqanayay ee dhacay galab meel barxada soo dad kula hadli raba waxaan loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo dad Soomaaliyeed oo fara badanna meesha ku dhintaan asaga abaabulay asagana ka dambeeyay waana xaqiiqo marqaati iyo cadeyn iyo cidii la ogeeyay iyo cid kasto kamid ay tafasiishadan aan sheegi karno magaalada muqdisho hoobiyaal fara badan lagu soo ridi jiray hoobiyaasha asagaa gadi jiray asagaa isku duba ridi jiray meesha laga soo ridayna asagaa ka soo ridi jiray waxa intaas ka yaab badan baan ku sheegayaa wuu ogaa in aan anaga ognahay laakiin wuxuu ku gabanin jiray xasaanadu haysto xilibaanimada ahayd nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaato ay ku tahay in hay'adda nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo waxaan u maleynayaa in lagu sifeyn karo fadhiixadii qarnay ka dhacdayneed ma dhamaysatay kiisaski intaan hadda ugu muhiimsanaa waa kuu sheegay waxaan kuwiddina fahad waxaan markay dhacayeen ama xogtaan aad helaysa niisaa joogta qaybo ka mid a sabab qaarna ma joogin madaxweyne xasan sheekh xilligiisii hore waatii la soo weeraray madaxtooyada mahad baa qayb ka ahaa intaad joogtay aan eegno wada shaqayntan aad shaqaalaha iyo wada shaqayntan aad sheegaysa maanta mahad ku eedeynayso hay-adda nabad sugidda qaranka haysatay taliyihii ugu sarreeya ahayd dowladdii soomaaliyeed aa dhisnayd waa xildhibaan baarlamaan ka tirsan maxaad xogtiisa loo sheegwa si sahla waxaa la dhihi lahaa nin mucaaradaha la beegsanaya waana been sadis baa la dhihi lahaa wuxuu dhihi lahaa wax kale wax kale lama soo kordhiyeen maya wuxuu dhihi lahaa waa wax kale laakiin cadeymaha ay niisa hayso inay soo bandhigto mahad oo aan maanta taliya nabad sugid ahayn oo xildhibaan baarlamaan ku jira ah oo mucaarada maxaa loo sheegay hadda xildhibaan lama maxkamadeyn karo maxkamadeyn kama xogta in la sheego hadda xogta cidii khusaysaa loo sheegaa cid kasta looma sheego cidii khusaysaa loo sheegaya ra'iisul wasaare aan kuu sheegay wuu ogyahay wax ka yaab badan baan kuu sheegaya ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble markii la magacaabay xafiiska koowaad uu booqday waxay ahayd niisa noo yimid waa sheekaysanay presentationna u sameynay warbixinta hay-adda siinay
كبعد قارب أول فريستي ضدك على الشباب ككحرن السيستم كدولد كجرة قارك ودولي ومال مهم كجرة ما قاعد يوضع نتري ما هسالات كمل بهادت كام شيء أروى كذا رزارة هذا فادي مش شيء ضدك أنا شيء وتر شو كجرة كاسو ماذا حق عن تصار ما أنت ما كانك وعلني الله بنانك الجوع إذا أنت على حد جيد نسيت فهذا سو كم هو نعكسين أظن نسكة أجسمة أما نس دولة دكتور سن النساء أي معلومات كبهس حقوق تبهس سو ما أنت مخاطه نقطة ما أنت سو ملما أقول أنا جو حن كيف فكريني نتك سو معليات أنت حكمين كرن أمني أنا الحكمين خطرت كوين مقرن خطرك وين بعد على هون على النبي ما خطرت كوين قارو حن قرن يا خطر كوين سمين لها أن قبلني أن حكميني أن جوجني لكن أن ديني تكوني مجال كالعرران تلابات قفك مركز حقتك قد بني سوينا تلابك قاعدي كرتونيك وحلمان تلابك ما قاعدي كرت لكن هذا وحن لسه جينا إنه يماذا ما يلا ولا حساب تمن كره هذا وقف عادية وأجسمه ولا حساب تمن كره وأجسمه أنا بسويد ولا حساب تمن كره حسنا ما لا أجسمه أنا بسويد هذا أشتري السيد وهذا وين تلي أنا بسويد وضل الحكومة يا والساستر الشقارة والساس وكلاء إنه ديبو هي أدنى بسويد صدح شيء قف على قلة ولا غير عليا قف كربت إذا ولا غير عليا قف دلش شيء لا شقينا ولا غير عليا قف هي وحي هي أدو للدري ريس حيري لا لنا ولا غير عليا مدحوينا حسن الشيخ وحكوها بونيد رجع كلاء أو صاحب بدل ليه هاي صدح هذا صفة منا أن على قلة لهين إنه ديبتو ركفر بدنا وانو ناكسن وقبان كرش قاس وانو صاحب ليه فهد مانتي نهسالات وعاد ايدا هواوين اجيدني سيد انا اقام هاي انو عدايمه هيدا وعاد تليه هان بسويد دي سردون كقران وحانا ايدا هان هراي انكوس السؤالي كوالا ميدا ديجين لقو اجيدين جد انا وحالا ميدا لقو اجيدين شاب حرد لليه هالقو اجيدين ابو عمار مقعي عيسى الله وقوش حركتا كل حليه هالي وإذا وين تنا وحبك ك كسكين، simple مو أركتها إن إيد شيء الجو جدني ما أنت كروه يساس أو جودة كجرا، هذي هذا سو أركته هذا حروه، لكن أنا جا هذا سامو أمس أنت، هذا أروح حقائق أنا كوش شيء يحق عن هاي، مرك أنا ودنا كأونا حياة دل كأونا حياة ده تقول أنك قاريا تلاقوش قد بي تلا يدي لمرد جاي سنين، وصباح يوكل لك أنا بنان كوش أديه، لما أنت نوع جود قد بي سي حقها. أنت هذا بدنا وقود بيه، أنت على ما قاعدين بنا حتى قود بيه. هذه أض أيضا ما هتصنت هاي، ملف كاس النساء إن الحراء أيان شعلها إسنا، وأن كيو قود بسؤالك كوابن ودرات كأ، أفرتي موضوع أيان هوري سوشيال، كواسوكا كوابن، كنا صاحب سن مرحلة سياسية حالة الجبل كأ، إيوه كيس مهمة الله حريرة أيضا دولة الصوماليات، دنيرة الصوماليات، الله دري دلك ملك بحسن. والله شيء إن لصوت أبراهيم مدكوا سمان سنة إن كبرنا مكان وأنا عيدا إلى تري الله دري لأن يراس إلى تري الله دري نبصو بيدا قرطاي سيد حكت هذا أنا هينو نبرك والله ما إنه شيء كرتا